هذا الداء غرون ذاتك غيب نايو قبيا الذي قدررتي دن لينا لا دحشوكتا هذا الداء غرون خبي الذي قدرته ذاتك قيبنا يي دن لينا لها دحجوكتا دينتن يو غلقا ديجي دينتن يو غلقا ديجي دني ايو وركيسيو هوي مو سيلا ديا دني ايو وركيسيو ورهوي مو سيلا ديا دابوا ديلي في مارا دارارارا دابوا ديلي في مارا دادي هو موحين دينو دلك يبسناي دابا ديلي في مارات موحين دينو دابيو ايغنابا دابا ديلي فاري دادادان دابا ديلي في مارات وحندي سنابا من دغ دلالا دينتا يوغا لغا ديغي من دغ دلالا دينتا يوغا لغا ديغي داني يو وركي سيو ورهوي مو سيلا داي ورهوي موسى إلى الضي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت مغمد الصومالية دي وحقرتك أه وحريدي سو قد بنا يا سلام قبيد أو أه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلتي أسلام ظاهر أسلام سلطة أسلام فضونا وعيد الله نبض وارتين نلقي ملح يقرأ شو أدمه أي نبيه الجيني waxaan doonayaa dal yiraahdo ama galabta waxaan rabaa intaan ka gaarayo maqribka insha allahu taala barnaamij yar in aan taabto kaas oo ah war dowladdeenu maxay u qaban la'dahay hawsha loo xil saartay ee ay ka mid yihiin nolosha aasaasiga ah iyo abniga waa maxay waxa aad moodo dib dhaco waa maxay qaraxyadu soo nimankii aan wadaniyanadu nimada ku tuhmaynay maaha farmaajo ceer soo maaha nimankii aan ku farxnay markay yimaadeen soo maaha kuwii aan habeen iyo maalin seexa weyn soo maaha kuwii loo xilhayay ee aanu ka arkayna aragtay ka gaar ah oo ka duwan aragtidii dalgad badgad dingad dumargad dalleydi dabadhiil fkaadeen la qiimay ee dadka iyo dalka iibsaday soo rag ka duwan may ahayn war miyay caawa raggii dee waa sidii aw arrinkii loo xil saarta aw waxaan jeclahay marka ugu horeysa in aan u dhaadhaco ibni aadamku waa miisaan caqli baa ilaahay ina siiyey lo-da geela ariga duurjoogta iyo kuwa dugaaga ah ee ugaarsada ee xayawaanka cuna ah ka duwan taasi waxay caqligaa ilaahay ina siiyey waa in aynu miisaan saarnaa wax kasta oo yimaada dabatana aynu eegnaa nu nirahdo war yaan ahayn oo waxaanoo dhibaato ay maxay idinkugu dhaceen dabatana aynu nirahdo oo maaliga gudbo dabatana aynu nirahdo aynu eegno waxaa nagu hareereysan waxay inagu hareereysan hadday jiraan wax inu hortaagan oo inagu hareereysan oo gidaar ah oo inaan dhaafi karin aynaan ogolaana abaar baa la gelayaa waxaa loo baahan yahay naqiyo doog waxaa loo baahan yahay xareed dhulka taalla haddii aynu nidhaho ooma xareedda la helo
حياتها عقلك ابن ادمك كوي ناشرين اما هو انا منافقات اما فكر اي عقلي بنشرين اي نكو ارغنو ان ان رب دين رب كان الى هي هيو وانا اقران شيء اسوي لي وما رب انه دو مركز ما دو عيله وربه رب الغو اي بيراده وي سوالدو مركز سيده لي وادد رب كنوع اه وادد حوره دقتا وادد بيرلي الابدون رب بعد محو أي كبر على أنا ركي مركا تد بدن أو أدن جران كرين قاب كيو فكران بل مثلا مركا أنك صوقاتو مركا أنك صوقاتو مركا أن فور إكزامبل كصوقاتو تد فر بدن أو سوماليات أو فكرية أو إسلاء أو يفكرين أي واحد يشجعن oo aan ehel u ahayn fikirka aan ehel u ahayn aan aqoon u lahayn waxay ka hadlayaan kuwaas oo aan isleeyahay warde waxay galeen waa nin dugsi hoose dhigta jaamacad wax ka dhigay dugsi hoose dhigta waa arday dugsi hoose wax ka dhigta hadda loo bilaabo ba ta ja ha oo yiri jaamacad baan dhigayaa oo macalinka naqanayaa professor sheegtay waa ayaan la rabaa dhibaato weyn oo dadkeena haysata qof walbana waa siyaasi waqood waxaan kala turarkay kuwa og oo munaafiqiin ah oo kufsadayaal ah oo ummadda soomaaliyeed doonaya inay kufsadaan dowladnimana waxay ka timaadaa dadka oo israacsan hal mathaal markii aan soo qaato anigu waxaan ahaa dadkii gacankii barakaysnaa ee burburay ku qaangaaray baan ahaa waxaa aad arkaysaan magaalada muqdisho maalin walba lahayo muqdisho waa duntay iyo waa la dumiyey ha u qaadanina in dowlada dhistay in ay dhiseen maxamed siyaad barre iyo maxamed sheekh cusmaan iyo cali samater iyo cumar carta qaalib iyo ha u qaadanina maysan dhisin shacabkaa dhisay anaga wallahi gacanteena ku dhisanay waxaad iskuulada aragteen dugsiyada hoose dhexe sare gacanteena ku dhisanay sababtuna maxay ahayd because waa israacsanayd hamaynu lahayn haddii dadku marka gormay wax qabsadaan markay hama yeeshaan dadku waxay wax qabsadaan markii ay hama yeeshaan ee ay israacsan yihiin ee ay niyad leeyihiin dadka hadday niyadda ka jabaan waxbama qabsan karaan waaya berigaa waxaa jiray markaa waxaana imankan jiray ee daba dhirifyada aad aragteen imaaraadka ka socda oo kaleeto waa lahayn laakiin dhuuntaa lagoyn jiray samadiidow dabin baa ku qoran lagugu dili doono waa deldeladan dacwalahay dhuuntaa lagoyn jiray iskola bruzia banaankeeda lageyn jiray dalka uu ku yahay weerar oo kaleeto falast maaragtay d b wall amaana oo kaleeto kurkaa lagoyn jiray dhiiggoodana xalaal buu ahaa dhulkaa doog baa ka bixi jiray marka sidaa la yeelo waayo waa dabadhilif dabadhilifna adduunkana sharafku malaha aakhirana lama ammaanin waa ahlunaar maxaa marka hadeertan marka waxaa jira dadku meel kay niyad leeyihin waxaa jira marka dad fara badan oo danley ah oo dabadhilif ah oo adeega danaha shisheeye oo dadka niyadda ka jabinaya waxma dhisan karna marka maanta waxaynaa niyadda ku dhisan waxaynaa waxba ku dhisan karin qalbadiiba waxaa inaga dilaya dabadhilifyo ilaahay ka fogaaday oo aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo aan wadaniyad lahayn oo aan damiir lahayn oo wax og iyo kuwa aan wax ogeyn oo iska jaahil ah oo kula hor imanaya waxaan ibni aadan ku dhawaaqin bal mathalan kasoo qab yariisow dowladaa dishay balad wiil aan kugu dhashay firiya waa dhabarkii dowladda haddayah haddii ilaahay ku roon yahay maxay ahay toy kenya maxamed siyaad muxuu ahaa farmaajo heshiis bu wuxuu kula jiraa ahuru kenyata iyo khayre haye oo baddii bay kala hadlayaan ha ma aragtaan oo kuwa waxba kale ogeyn moogta yaani kasoo dhegeysanayaan kuwa dabadhilifka ay kasoo dhegeysanayaan oo u tuuray kuwaanuna waa masquul wixii la doonaba lagu rido ama ku xaaka ku rid ama hunqaaca ku shub ama ku saxaro masquul waati wax walba qaadata waa kula hor imanaya marka qofkii dadkii soomaaliyed beenu ka mid yahay waa dadkii niyadda yeelan lahaa dadkii niyadda yeelan lahaa ee wax dhisan lahaa ee dowladda garab istaagi lahaa dowladduna markay intaa hesho bay wax qabata waanaga idiin sheegay de markaan anagu niyadda lahayn waa inu dhisanay aad aragtay iskoolka 15 mayd aragtan dabaqyada wallahi gacanteena ku dhisana ee bilah si wiil ma taqaanaad wada muraayad inuisu iskuullada aad aragteen boqolaalka muqdisho ka dhisan bacad celintii salaambood bacad socda oo awooddiisa aadan malay karin oo intaasoo kilomitra baan ulahay bilah inta iska celina dharku abuuray gebigooda wadood noqot laysma tilmaamin annagaa tegeyn baabuurta dowladdaa sidaa la isku reeyay
waxaa ka mid ah waxyaabaha musquluhu qaataan ee ay fidiyaan dabadhiliifkuna u keeno. waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo farmaajiyii qeyrara isku dhacay aye waay dadki qofkii maaragtay wadani ahaan lahaa xataa waa hoosu u degaya allahayo warqabnimankiiba hadda isku dhacayha oo wixii looga taag wixii la sugayayba haddii lay ku ruuya imanka dee baaba yaano waa kaasma labadiiba haddana isku dhacday waa niyad jabin mogta dowladdu haddii dadka niyadda laga jabiyo dadka wax dowladdu farmaajiya qeyrar waxma qabtaana dadkooda wax qabta oo watan aad ii sheegay maxamed siyaad barre iyo raggii aan idii sheegay waxma qabanina shacabkooda qabtay iyaguna waxay ahayn agaasinkay ahaayeen waxay ahayeen agaasinka. waxaa ka mid ah qosolle oo la yaaba farmaajiya qeyrra kala dukaday farmaajiya qeyrre waa kala tukaday yacni ayaan darada ilaa intaasa marka kuwana waa kuwa munaafiqiinta oo soo sheegaya ee dabadhilifka imaaraadka u danaynaya waxna og kuwana waa musqusha lagu shubanayo kuwana waa kuwa niyadda laga jabanaya burburkaasaynu tagnay halkaasaynu gaarnay halkaasaynu tagnay marka waa wax muxuu ahay ii sheeg waa asaasan dadka marka niyaddu hadday naga dhibato waxaa ma qabsan karno dowladduna waxaa ma qaban karto. waxaan rabaa marka inaan miisaanka saarno for example dad badan waxay yidhaahdeen ciidanka Amazon may dagaal galaan bay yidhaahdeen. waa doodaha lasoo jeediyo ee mararka qaarkood lagula hor imanayo run waa u baahanahay in dagaal la galo, waa u baahanahay in cadowgan laga adkaado. annagu markan leeya waa dowladda Soomaaliyeed as ee shacab as ee madaxa warma marka firiya dadka marka hadal ahaan waxay yidhahdaan ciidanka Amazon ma dagaalka galaan lacag bay qaataan 1,500 waxaa ka horeysa inaad ogtahay horta mandaytka ay ku joogaan Amazon maxay tahay, ma inay weerara galaan ba, ma inay al-shabaab weeraraan ba, ma inay maxay tahay shaqadood. hal mandaydi haystaan aan kuu sheegay halka mandaydi haystaana wuxuu yahay in ay dowladda joogta ilaaliyaan, dowladda joogta inay ilaaliyaan keliya al-shabaab. laakiin waxay sameeyeen hadda kahor inay al-shabaab meeshooda ku weeraraan si aysan ugu soo weerarin meesha ayagu ay joogaan ama sonta meesha ay joogto inays. kadibna marka dagaalka ceel cadda dhacay, marka dagaalkii uu dhacay leego, marka waa istaageen, waa dhibaato badan ay kala kulmeen. awalba taas hadda ciidankeenna keliya samaydan arag ma ahan waa extra job ay ku dareen iyagu, ma ahayn shaqa iyaga loo diray, ma ahayn. horta waa inaad taa ogaataa marka ugu horeysa ama soo ma nagaale mandatekiisu muxuu yahay. waxa marka aadan ogeyn marka qof aan ehel u ahayn wataan lahaa waxaa dhigaya qof dugsi hoose dhigta ayaa wuxuu rabaa inuu jaamacad wax ka dhigo, wuxuu san xoogaa cuyn buu la nacleeya, waa ayaan daro, waa dhibaato. waxaa la rabaa waxa aad tafsiirinaysa ama ka hadlaysa waa inaad aqoon u leeda dalka waa wada leenahay, dadkana dad ehel ahna waa wadanahay, kulligeen dad Soomaaliyeed aanahay. laakiin waxaa la rabaa wixii waana wada dhibayaan, laakiin waxaa la rabaa inaad horta ehel u tahay waxaad ka hadlayso, waa inaad aqoon u leeda. marka Amazon waa taas bilmathaal waxay kala yidhaahdeen ciidamada maalin walba la qorayo maxay yihiin, ma dagaal galaan. waxaan rabaa meeshaas wax yar inaan ku fogaado. horta dowladdan meesha joogta maxay meesha ugu timid, anigu waxaan qabaa daahir ahaan meel bannaan bay u timid. marka sheekada laga daayo sheekadii eedaday oo ahayd maxay ahaytay waxay ahayd hawada lasoo xoreeyey, waxay ahayd arin soo socotay, maxay ahayd process socday process hataan horey dinni eedaday ayaa nin qabay dheeraad jaamac jaqaf waxbuu ka dhali waayey 12 sano waa qabay. kadibay tiri war aan kala danaysana go-i waay adna waa go-ay adna waa go-ay jaamac jaqaf wuxuu yihi waxna laana ku furay. marka dambe tiri war macana iska kayfo waa go-nay markaas yii maana hataa dhalin naanaga tigda anaga waanu ku furay be waa furiy. markuu furay ayay guursatay cali geedi calasow war wiil iyo gabar mataana ku dhufata dhag oo wiil iyo mataana kale ku dhufata dhac oo wiil kale ku dhufata haddana caydiid layado oo haddana wiil iyo gabar kale ku dhufata markaasa war jaamacow
oo islaantiina 12 sano ka sii maqan tahay lixna way maraysay wasiidiyan ka badan markaas uu jow waraad ka dhashay walaal nabi yiri war process soo socdayeen process ki jaamac jaqaf ya marka ana rinka ka dayn iyo process soo socdayeen maxabiis la soo dayay iyo process soo socday hawada la soo xireeyay iyo process soo socday tubaha maartay dilay ku runayay tubaha muxuu aha dawladdan keentay iyo war maxa markay inuu ka dayno mandate-ki muxuu aha wax la dhigi jiray process-ki eedada markan ka dayna jaamac jaqaf uga dhali waayay nimankani waxay yimaadeen golo banaan baro kala sabab waa inaan sabaya dal ka shaqaysa mooye u shaqeeba aan la oranba yimaadeen ko su-aasheenu marka maxay ahayd waxa weeye askartan waa walba qorayo maxay qabtaan arun mar walba askar baa la qoraya mar walba askar baa soo baxaysa askarteenna xaggee lagu tababari jiray xaggee ka iman jireen yay ahaayeen askari muxuu yahay xaguu ka yimaadaa siduu ku soo baxaa siduu ku bulaalaa askarisay ku dhisantaa horta marka ugu horeysa askari ku dagaalama ku qabsa horta inay kaa dhaadhacsantahay fahansantahay inaad uga doodaa fiican ood uga hadasho adoon geyin inaad iska guursato ma soo maadgan dhib baa kaala kulmaya haddii kale in lagu dilaa imanaysa in lagula dagaala imanaysa dhibaatad ka dhexlaysa maxaan ugu jeedaa marka aan ka wada gaal hadduu gabadhanada guursay wax badan buu kala kulmaya dadkeena islaamka ma dowlad dalku horta dal sidiisaba waa inuu ciidan yeeshaa dowladi waa inay ciidan yeelataa ciidan haddaysan dowladi yeelanin ma joogi karto wax ma qaban karto ma tallaabsan karto guriga ay joogtana xataa ma joogi karto askaray tumaataa marka xageed ka timaadaa qabyaaladii ma noqotaa ciidan dal ciidan qabyaaladeed ama mooryaani ma noqotaa ciidan dowladeed habeen xalaa tagay laakiin sida dhinaca kaleto waa burburiyey waxay burburisaa dowladnimada magaalada muqdisho oo caasimada ah waxaa loogu yimid oo ay ugu yimaadeen farmaajo ee kayre saddex guuto oo la kala yirahdo guutadii murusade guutadii abgaal iyo guutadii abargeder qofka murmi karta ama ka doodi karta abur jira qof nuguwan jirta soomaali baa nahay dalkeena nugu wey saddexdaas guutaa joogta guuta abgaal guuta murusade guuta abargeder maxay ahaayeen xaggee ka yimaadeen iyaga naftirkooda dadkii mooryaanta ahaa ee dagaalami jiray ee dhexdooda isdili jiray ayaa waxay sameeyeen ayaa la ciidameeyey qorigiisii baabuurkii qabiilka ee tegnikada ahaa wixii baa la habeeyey waxaa layihi sidaasa la ciidanku tiin waana taa maxaa hubkiina waa gacanta ku haysataa sidaasay ciidan ku noqdeen ciidankeena horta saasay ku noqdeen guuta murusadaha guuta abgaal iyo guuta abargeder sheekh sharif iyo ninka la yihahdo hadii cabdullahi yuusuf noo amxaara meesha ku haysa ilahay daan runta ka cabsadaan ilahay ka baqarno iyo waa awoodu 30 kun ay ahaayeen oo amxaarada ethiopianka waxa kaleto soomaalida wax macnala maahayn sheekh shariif kama fikirin weligii kama fikirin ciidan dowladeed inuu dhiso oo qabiil laga saaro xasan sheekh maxamuudna dantiisaab ahayd inay sidaa ahaadaan oo aysan qabiil dhaafin si uu uga danaysa dalka sababta oo ah waa inaan sababeeyaa waa in laga gudbaa guutooyinka qabiilka si loo helo waayo guutooyinka qabiilku waa burburiyaha dowladeed ee ma noqdaan dowlad dhisayaal dowladduna kama maarato ciidan dowladeed arabaa marka ciidamada la dhisayo haddaad kasoo qaad haysato 10 kun oo ciidan maanta haddii lagu qoro waa ognahay waxaa lagu soo tababari jiray imaaraadka oo aan danteenna wadin waxaa lagu soo tababari jiray kenya iyo uganda oo aan danteenna wadin waa ognahay meelaha ciidankeena lagu soo tababari jiray waa ognahay xataa kuwii turkiga aadi jiray wel ciidanka yaa soo saaray ma taqaanin adiga kasoo qaad waxaan rabaa inaan si raxmal kuula hadlo haddii aad ukun jeceshahay ukun doorana aadan qabin ama digaag aadan qab soonaad maalin walba soo gadato ma afar xabo ukun haddaad soo gadato ood laba karsato labana dubato maxaa kusoo haray axba
haddaad laba dubato labaa kuu soo harta. Labada kalena waxay sugayaan dabka. Haddaba ciidan anigi sheego, ciidan la tababaro, haddaad 100,000 oo ciidan aad tababarato waxba macno ah ma yeelaan. Haddaan la helin beertii ay ka imanayeen ka dhalanaysa ciidamada dhalaysa, waa in la helaa saraakiil iyo saraakiil xigeen academic ah oo kasoo baxay kuliyadaha ciidamada, sida tii aan lahaan jirno kalaad, kuliyadda jaalasiyaad, kuliyadihii ciidamada. Taasaa saraakiishaa soo saarta ciidamada. Yaa ii sheegi kara Ilaahay baan idinku dhaarshaya Soomaaliya dufcad ciidan ah? Maya, yaa ii sheegi kara saraakiil akademig ah oo berigii Xasan Sheekh iyo berigii ninka la yiraahdo Sheekh Shariif weligood iyo allahood kuliyad ciidan ka soo baxa oo leh waa saraakiil iyo saraakiil xigeen? Yaa ii sheegi kara? Yaa idin ka mid ah ii sheegi kara? Haddan looma baahna nagnagtii yarisow dowladda dishay iyo farmaajiya qeyrraa kala dukaday iyo wixii looma baahna maaragtay saci ciyaani lama rabo. Looma baahna. Yaa si saxa iigu sheegi karaa ciidan dowladeed oo saraakiil iyo saraakiil xigeen ah oo kasoo baxay kuliyad ciidan oo ka horreysay maanta? Wii ka hor bay kasoo baxeen 200,000 baa kasoo baxay markii maalintii uu yimi farmaajo 6 bilood markuu joogay. Qayrree farmaajo waxay isla qaateen warbeertii ciidamada dhalaysay waa inaanu keennaa. Haddii maanta aan haysano 10,000 oo ciidana oo 200,000 la dilo, maxaa soo haraya 9,800 baa soo haray. Haddaan 10,000 haysano oo 200,000 maanta la dilo, maxaa soo haraya? Waxaa soo haray 9,800 oo wax kordhinaya jira. Waa in la helaa meesha ciidanku ka soo baxayeen. Hadday wax kaa xumaadaan, wixii kaabayay ciidan soo baxayo, ciidan soo baxayo, waa in warshad la helaa, waa in factory la helaa ay ciidamadu ka soo baxaan. Maalintii ay 6 bilood joogeen bay go'aansadeen in ay helaan saraak, maxaa waa lahaan jirin saraak, laakiin maxay jirin ma taqaana mungab inda cadday alaabta ayada ahayd jaranka rig, jaranka gala rig, jaran rig, nin aan weligiis iyo alliisba aan xataa gaardin rig. Masuq masuq aabi waxaa la rabaa ciidan kuliyad kasoo baxo soo barta waxan habka ciidan soo barta, habka ciidan loo soo saaray qal, wixii aan ka horubaray ee ciidankeenu cirkaa ku galeen berigii aynu 1977 dagaalada gelaynana wax kala ma ahayn. Waa ciidamo abuur laan lahayn oo beeri ka baxaan loo saraakiil iyo saraakiil xigeen ciidamadu soo saarta leh. Taasaa meesha ka maqnaa wiil qayilaya oo dadka baadaya oo askariya oo lagu soo tababaro Uganda ama Imaarad lagu soo tababaro wadaniyadii lagu tababarin oo haddii hal malyan haddii lagu kara xatrama yeeshaan waxaata qof gacan kale wax kasugay gacan kale qof wax kusugay. Laakiin ciidana marka la dhisayo waxaa loo dhisaa warshaday kasoo bixinayeen, waxaa loo dhisaa wasaaraddu qiimo ma yeelato, ciidanku qiimo ma yeesho, mushaaraddu macna ma yeelato, dharku macna ma yeesho, garaaduhu macna ma yeeshaan, war waxaasoo dhan waxma taraa. Waxaa wax taraa in kuliyad ciidan kasoo baxay oo academic ah oo ciidamo soo saara in la helo. Xataa ugu horreysa arkaysay 200,000 academic ah oo saraakiil iyo saraakiil xigeen. Waa maxay horta saraakiil xigeen ma taqaana? Dabley sarkaal xigeen, sarkaal wey dabley waa sala naqaanaa, waa qof aan alif xataa lahayn. Sarkaal xigeenadu waxay, sarkaal xigeen wuxuu ka bilowdaa waa haddii lay ku run yahay waa waxaan umaleynayaa alif ilaa iyo isbatoora saddexla ah, saajinada iyo isbatoorayaasha saddexda isbatoora, isbatooraha alif le kow laba alif le saddex alif le kabacdi maxaan lahaa saajin alif la ah ibaalka muxuu ahaa isha muxuu ahaa waa saajin kow laba saddex oo alfyada isbatoorayaal kow laba saddex haddana markaasa waxaa xiga haddana sarkaala marka bilowda xidigla laba xidigla ilaa iyo jarm xidigla ilaa jarm marka sarkaal iyo sarkaal xigeen waa saraakiisha ku kuwa marka waa in kuwaas dheela oo academic ah oo kasoo baxay kuliyad. Marka ciidamada kelmadda la yiraahdo ciidamada maalin walba la qorayo ma wax qabtaan
ma loo qorinba mana way imaanba meesha uu joogi baciidan inay wax bartaan loogu talagay laakiin nimankan lix bilood markii ay joogeen laba sano ka hor ayay go-aansadeen in ay ciidanka warshadii soo saaraysa abuuraan waana wax lagu eedeeyo oo la yidhaahdo farmaanjo siyaad barre tabihiisii buu leeyay yes waanu lahaan jiray ciidankeenu awoodda ay ku yeeshaan waxay ku yeesheen waxay ahayd kuliyadahaas ay kasoo baxayeen bay ahayd ee askarna loo qoray maahayn ama askar la qoray maahayn oo askari dabla ah la qoray askari kaleo dablaha la qoray ma ahayn macnaheedu waxay ahayd waxa aynu ku taraannay ee ciidankeena cirkoo ku galay kuliyadaha ciidamada akademiga kasoo baxaya hadda marka wiig ka hor bay soo baxeen laba sanoay xareysnaayeen turkiga noo tababareeyey hamara lagu tababaray laba sano ayay xereysnaayeen waana xilligii looga baahnaa waa labadii sane ee sanad iyo laba sano xereysnaa waa wixii loogu talagalay waa habkii loogu talagalay academic buuxa hadda ciidano soo baxaya ciidan mabaynaan lahay baa lagaa yiri moryan banoji waxay arkeen inay golo bannaan yimaadeen maxaa marka intaa loola jiray haddana ciidamadeenna maxay ahayn haddii dhuuxa kansar kaa galo rajamaleed xaraha ama aboor alwaax haddii la dhex gasho siima noolaado waxaa la yidhahdo musuqmaasuq ciidan musuqmaasuq galayna waa xare xaraha ma taqaanin xare waxaa la yidhahdaa geedka dhexdiisa bahal galo oo dhuuxa ka saaro oo geedka xunba bushiraad ama aboorka oo geesaha galo ciidankeena musuqmaasuq soddon kuba ogeydin soddon kuba inoo qoraydo imika shan iyo toban bay noqota maaladooda waa tii lahaa waxaa soo baxay labaatan kun oo toban kun baa la waayotir hadda shan iyo toban kun imaraya ya ala sow faarax maxamuud daahir socda cabdidoon cabdiqaanso cali munaafaq warsama geedi magac oon aan jirin oo buga hadda goran gabar baan lahaasaa u jiray wallahi billahi kala xamar ay joogtaa waxaa askariya ayada walaasheed walaalkeed iyo hooyadeed islaantu waa 86 jir waa kabtan beriga sheekh shariif ay askarta qoran waa kabtan ayoyo oyo jalemaday biyaisi hadda fadhiga kama kaa wallahi billahi maan loodo can daawuray ciidamada qalabka sida waday socdaan waa gaardinayaan islan calool burina ku dhex jirta lugta bidixda markay qaadaan ciidanku tan midigay qaada iyada bushka waa kuwii abeesha mata waxaasaa lacag lagu qaadan jiray lugta mid hoobja dhex hoobja iyada marka waa dhex socotaa markaas humblhumbl marka lugta bidixda ulfinita markay dhex kasia iyada lugta bidixda qaab qor ka qaada marka markaas qarbush waxaasa horta ciidan loo hayaa horta alla idin ogeysiiyo somaali weyne ciidan meesha loogu yabaan ciidannama joogo saddex guuto moryaan ah oo iyaga inuu isku duulaan ah oo gruba ay ah intaasaa joogta iyo hubkii moryaanta ee qabaay haddaad rijo kala haydeen taas waa intaa aan rabaa oo kaleeto musuqmaasuqay ku jiray ciidana musuqmaasuq galay qofka qiimo ka sugaya anigu ma aqaano anaase kuu sheegaye mar haddii ciidan masuqmaasuq ku jira ciidan maaha ha tacliiqinin wax aadan aqoon u lahayn ciidan ma jirin meeshan intaasaan taa leeyahay taana waxay yidhahdaan marka taasaan sidaa leeyahayo waxaan leeyahay maantaba ciidan lagama horin waxay yidhahdaan qaraaxyadu siday kusoo dhaafaan ciidanka washalaadal ciid aw ciidan ciidan baa meesha jooga ciidanka inta joogta qorax joogtada duruufaysana meesha joogta waa iska qaraabanaya laabta waa la iska qaraabanahaya askartu wada kayra maa wada farmaajina maahan wada wasiir beylina maahan wada wasiir kaabakaana maaha waa isku jiraan qof wadan iyo damiir leh iyo al-shabaab munaafaqa iyo qabiili iyo qur yaa kala leh say qaraxyada kusoo dhaafaan meesha intaano dhagaxa hala dhiga meel walba ciidanka fadhiya siduu kusoo dhaafaa in badani marka ay fiican yihiin yaa u diiday inuu soo dhex geli karo mid dhuuni qaata ah oo nacasoo qaylaad raba iyo mid al-shabaab ah maadaa kale yaqaan aduu ma ii kala sheegi kartaa aduu yaa ii kala sheegi kara yaa ka mamnuucay hadda ka hor waa taan idin lahaa
نريد فقرة يقول على يا لمن تيم كل جين بعد سلعة عبد الرحمن أيوة سووا أنت عبد الرحمن فدون أيوة كل جين سووا عندنا يا إنا متخلتو الدين بربر لي ولا ليال هري وتاني دين إلى مساجد بانجري هالمثال بنا مك كسوق هذه مش سوق حبنا نقول شيء ذي وقال وأنا سد أي سومالي هتا مساجد كسومالي كسوقات همين بني سلاح سلاح عشان دكت وصعي مسجد إيه ما لي مسجد كورن تانا كي درب أوف ولا حق علي طو سقبي هالكيبان تبعينا سلاح شفت أنت أنا سلاح دحين عشي وأنا سيرت كنافت كل وقت جسم في شيء ذكر تاج تاجن حق ملك تاجن في شيء شيعة كنت كنا يس حاجة بدأنا في شيء كريستن بقى كنت كنا يهرتي إذا في شيء بوديستا فور حاجة دم عرفتي الدنيا عرفتي يا تاجن برضو هن مش راي هن مش راي عرفتي يوغا دي دني عرفتي يا أبو ماشى وروها يا ورا أديك وهي مركزاش إذا في شيء يهودي تمرتي رأس صلى الله عليه وسلم يكوي في دلو ركعة وهو رياه ورميات قلت انت اسر ورمى تنبلات سوق شيء ما تنبلات سوق شيء ما كنيسة سوق شيء ما مسجد سوق شيء ويا ابنه جيس كان فير جيس كان حرين حرين هم قرأ مكة سر ور بلاي ورني ظاهر بسم الله الرحمن الرحيم سوق سمع لك أفر سمية وكنت كان سنة تا حري أقد بيع إيه قلوه سن وحن قرت مكة انت أنا كحر نك مكة وابا كاليس كارج فات هذه قدمي إمامك ألم ترى كيف بكجر ياه ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول أوه حسنا الله وعنقرتي وعنقرتي مساجد اللي وذلية وعذر اللي كنت كنيسه والله يسوسه قلي وعن لك هالحين إنه يه معنو قلت شي ذا سلادي أردت لك كنت كنت صوماليا ومن اللي وده اللي هي أسكوي مادين دوار دلف دلقة حسن شر حقوق جرا جيك جيك وعر حرية دين وبان قبلها هو لقى دوفيني هدي لي كوري إلى هيدا كيسو لا سجود قال إيه إسلام بوس كل شيء المش قلبك كرك إسلام قلبك منافق قلبك قال هدي لي كوري كان دمر كإيبيا كان إمارات كان دلك كجده يدل كإيبينيا كان هدي لي كوري يدلكوا إنا إسرائيل ربا كان أفرت شيل ربا كان دين تكت جي ربا إنه إسلام كبربريو أو إسلام بوس شباب والشيطان وحي ورد ماشي ده بيجان لك ليه دل تكو ولا صومالي نمبران رجع لوش يعني ودني وكل هل كمان ده أنا ودني قال له كذا هذا ماش هو مالك للي لا ما نقدر نقرأ كله ومساجد كاسو قرأت ماش قف قف قر في ريسو كأنتي سو هو قرأت ود كيسي ميو كنت على قلي مايا لكن هو قرأ أس إن أي قبر أس قبر صوماليتها إن أي قف ما أدري لي كورة حق شغلتها إن أي تهي قف إلى هي سدى ودقي أو إن دبي شيء إن أي تهي قف هول كره مركي هلا يواركين يعني ما نبدأ نو كفيش كذب إن الله بارين هذا ما حكين طبعا إحنا نقول أن يلها وأدي وأدي يلي إنسان ته وعاد ورقف كان يان لعذاب باهلا جارك هقبة وأنسير ذكرة ماشى هو أنكسر جارك سوقش حتى إنكسر دول دو إلا ذاي قبل دي ماشى باريس تشوفتي بابرف أدي هري وحنا نقول مقلوع أنا جسر كيش وإيش هيجين إن أي قبل دم أو نكلا ذو يريس ويربا يان لبارك وأنا واحد ذكر ووحنا يبي يلا قفنا عسى تهدد إن أذنا تاي مسلمة تاي سومالي باتاي ما أورن كنت تقف كاسو حصوك على صف كدير إلى عقبان إلى يورت نما يقول وش قال ود كي سيبو قرتاي لكن ما أنتو كفا إيدا يا هو وحد لي وأنا جي سيب حد لي إلى هاي وما أنت هرتشوا أم رأين ما ينو كش الله يمشي وكتجي لكن شرف وكتجي مشي وكتجي هلك أوتشوا جنا إلى هاي نوا أقبر يا نوا أنا في لا يا إنه سأوش الله يمشي وكي يدون كهيدا قحر كبدني صوماليا مركا ورماش هو ملي سلي هيو ادو لو كنت كريسو قال يا اسلام بس هو ما بين هو نبي مركا ما يقرح اسر لافين وا سو دافيا يا غرانك راحتني وزيرك كجرين يا غرانك يا وا هي قفك غرانك تايوار اسكرت يا كلا غرانك شغاله يا غرانك روح لو سكرت كذا مساجد كان اي وبا انت هي كليه واي وبا انت ديما كشي دون كوا وعيلة ذا أبني قصيدة الله صو ما وعيلة ذا
dawladdu ma amniga sugto amniga suga firi waxyaaba xaaraanta qofka ka ah ee ceebta ku ah waxay tahay wuxuusan aqaan inuu ka hago ataan idin weeriyo jaamacad bay ka dhigayaan dugsi hoosena ma bar dhigan xataa biri ma xataa malgelin jaamacada dhigooya amarula aan waayaabayaday ababa adigaan u bixiya dadkan ababa adig ana way kan qof walba wuxuu rabaa inuu siyaasadda ka hadlo qaar wariyayaal sheeganaya oo idin soo dayn doona naftirkeeda xoogaa yarana kaga taaban doona naftirkeedasiin doona aad yaabtaaniini ood cajaa'ibtaaniini ya yaa suga abni ehel uma hidaha ka sheekeynin haddaan aqoon u lahayn abni dowladii weligeed ma sugto waana heer waana hab caalami ah maaha soomaaliya ma ahan mid gooni loo abuuray adduunka oo dhan min israel min washington iyo maraykan min ingiriiska anigu aan joogo min ruwanda oo aan ku noolay min burundi min hol ilaa iyo khaliij alcarab war adduunyada ma jirto dowlad abniga sugta waad iska maqashay abnigana waad maqashay dowladdana waad maqashay uni ehel waxaadan ahayn baad dhex dabaalanaysaaye adigoon dabaal baran ha iska gelin biyahan yaanay ku liqina ayar iimaanka liqadiyaa jaahil yaa badawal muxuu ahaa albayaara ama masquul yahay wax walba lagu tufo yay kugu tufanin ha isku noqon masquul maadaama aada aadana tahay diid inaad masquul noqoto iyaan dan laydu kugu tufanin iyo munaafaqa iyo dabarlifku kugu tufanin ha isku dayn hadday kugu tufanina nac la tirada adkayso aamus iska halkaaga joog waayo waxaan aqoon umali markaad barata allah ku gaarsiiyo isku day inaad barato adiga ayaa kubaraya laga yaaba dad badan inuu isleeyay anigu waa bartay aqoonteedana waa leeyahay waayo aragnimadina waa leeyahay anigu waxaabay ugu filnaan lahayd keliya intaanu soo joogo sababta oo ah waxaan ku noolaa soomaaliya oo abniga waxaan na ogaa xilli iska dhafya waxaan bartay ah soomaaliya oo abniga waxaan na ogaa abniga dadkiisa uu jiray anaa ka mid ahaa waxaan usoo joogay qaaradda afrika ilaa iyo burundi ruwanda kinshasadan hadda baraayadu taagan tahay zair ama congo muxuu ahaa kinshasa waxaan joogay hadii lay kuroya ethiopia waxaan jo afrika intaan ka joogay na igu filan 1989 meeshan hadda brazilia la yihahdo ee caasimada u ah brazil oo markaa aan ahayn tan carnaval la iga cafiyey ku daawanay waayo arinimadeedaan leeyahay marka intaasoo dal wixii sugayay oo adna aan ku darsaday denver colorado oo aan intaa haba yaraatee soo joogay waa north america haddana intan yurub aan joogo oon holland degana oon belgium degana amrigeygaan ugu samaynta saahayaa italiya degana olaya haba yaraatee swedland degana haba yaraatee belgiuman degana haba yaraatee faransiiskana muddo joogay haba yaraatee holland in badan baan joogay ingiriiska in badan baan joogay war abni marka aad aragto khaliijka waan joogay qofku haddii calira tukaka weyn waa ku faanaya alxamdulillah ilahay baa maxamdinu usoo joogay iska aamus ilaahay jecelaa muxuu cimrisiyey saasaanba hadda ku dhadhalooyaa baadanano oo hooyaday laba mataana ku dhashay side ya hooyadayna haddayba laba mataana dhashay alxamdulillah waxaan rabaa marka war abni shacab ma dowladii ma keento laakiin waa digsi lagu karsado abniga war waxaa keena shacabkaa keena abni haddaad ogtihi haddii kala taba aan rabaa haddii aniga iyo adigu aan isku dilna laamigan laami walba boliis ma joogo laami boliis laami ma istaago laakiin number ay yeeshaan xasan sheekh berigiisa iyo shariif ma lahayn number ma lahayn 991 ma lahayn la ma lahayn wallah maxaa marka dhibaato ina haystay waxaa dhibaato ina haystay station boliis shabaabku ku eedayn maayo iyaga oo waxaan lagu eedaynaynin waa jireen oo dowladda haddana waa ku milan yihiin awlan waa ku milnaayen waana ku milnaan doonan oo dadkii ka mid yihiin waa masaajid lagu wada tukanayo waanageedin
لكن واحد إن النمبر كان سمعيان حكومان نسيت النمبر كان ما أنت كوانا يا حكومان سوى حكومان وحيو حكومان سي أيو سن متك على الشباب كهودتك وقول رومان ويو عجل النمبر تو وعيسى نينكي نفتر كيسة على الشباب على الشباب عن يحكي على الله هاي كدبنا كدبنا إسلا أسيقي يابو كسوفر في غابة حتى ما حيبي مركب تغنى كو تليفون كدولة دو أول قبطو أول بوليس كأساس عجري استشارة البوليس كانت تجري حتى تليفون رجلي سي سنة حتى أقول لعن أنقف كلا فرفيقه وعيسى ما حفيز كرئيس الوزراء حفيز كمدحوينها حفيز كنبت سويدة إيا حفيز كبوليس إيا كان ماشي على قدر أنت تاسبه ولا كاميرو حدي قفك التليفون قف صدره أو أنت قبطت أنت تليفون صدره أو يلادر 991 وحن أركي لن أكشك يي أو بابور رصاص عمل وطاء أما بقولي رصاص عمل سجلة قفك التليفون كقاعدو كان محوها قيت اللي بتسويد الجوغة وحلقه يا جمع يا حفيز كان رئيس الوزراء ولا قاعدك أوكي من الحوينة ولا قاعدك أوكي من سي قفك أسمرك وما بريري كريو قفك قبطي إنه قال شابي قولي جاسي وانا فيجيز ما تسميك لي والله هذا لو غفر صار انت وحنا كلوا لي قفك نمبر كان جوا قريك هذا سدح ما قاعد هالشيء اللي تدوتو يعني سوي لك لسوي مقري يدل لكن نمن كي نقولري نمن كي نمن كان كوري ما بس سمعي بنا ما تيجي نقول نمن كي كوري ما بقى يصير سمعي بنا هو نك لما توي إن الواحد يوم كوا تليفون ده واسع وأيين لما توين بيع مشترك ماشي جوجا مرة وصل مالي إن تلعب قعدوا وحي ربان حارنتي إن يدتك يدلك بكويس ضدنا وما نحن دين وما نحن ضلنا وما نحن صح دولدنا إن التلفون هذا لو دوركت واحد على لكن واحد رجع ترى دولدك عقب دين ندوتين كلام وياه خلاص واحد كحري ميزان واحد بميزان دولد ما واحد سكر عيسو أو تبرت لما جاري يقول هذا لو بقول يكون تنسرا كيلو رصاصة أو عيدا أو نقطة لا إسوي وهالك أي وحكار كيري ولا أنا عيدا سمعنا عيدا مشر ماش لا بدي بقول يكون تون كي بري له عيدا عيدا رصاصة لهذا على سبيل جيبي جيبي ونف ونف لهم بحنا وح أعتقد أنك شاكي مركا أبني قدو الذي ما سكتو الدنيا ذو لنبعنا كلامتنا هاي لأمي قاس هذي أن أنا يقفي سكود لنو يقفك يقول لنتو أنا يقول انت الدعوذو إستيشك تيجي ماي بوليس نوع لوعي ماي نين باندير ليه ما وقفك هندرين وابا لنتو يسكو دعوين مي لأمي يدنا أسكر وما تاقني النمبر كاس تليفون كارلقا وعدو لنا ساسا مشكلة هذي أمبلاست هاي أمبلاست من جدو البيتاق انت ماي والله وعا وحال ليلة ذو هدي لي يقولون يجي بوليس كنست الله وعا قفك وعياه وما قفك اللي دلي أما قفك واحد دلي أرجع جهزوا ما وعده بوليس كم وعده أنا دولة ما وعده واحد لا تكسر ماليات بوعة إن بدو دوني إني سكان أسك دولة ما وعده أو قبطة أو هاي ساء أو كرسة ديكسي أندب صارنا يا ديكسي أي أندب صار يا ودولة دان دورتي أما دولة دان كامل أما دولة دان سماي سماي عدد ديكسي كده أدب كسرتي أنا سليت كوشوين أنا بيو كوشوين واحد كلا ده دير كوكر سنيسي إيه هذا دير كوكر سنيسي إيه هذا غون له كوكر سنيسي وروح عدوان طبق كوكر سو وحكوك تلاه كوكرين ميان وحكوك كوكرين ميان ديكسي وأنا لكوش بطل ديكسي وأنا تكوش بطل كوكر سن كوكرين لها ودولدة ورشيجا وقبتها يدنا وكرسا ستيشن بوليس كي كوبيني سا باريتاني كوسمينا يا نب دم باريستي جينا يا ولا باريا ولا سيق هذا يا محكمة دال جينا يا محكمة دي باريسا هدي قف كان يقول نقد قف تنبيلة ولا داد عيا إلى قسنا دل غور دوا أما قرت اللي جوي أما قسنا دل دوا بشير قبل اللي جوي وحبس كوي أما قرت اللي جوي إلى ما أرجع جيسة سا صار لغة ما توج يا دبر ألف ك يا دير يكورون يا كان دل كجيبنا يا وح عصور يا كان قرعيا دين الإسلام كيا ضد كوا أوبريري ولا أنت بس أسوأ لك الصلاة دي دولد شقده دوا أنت قفل بقولي أنا قبل ما شفت دولد أنا ما سيحت لا بد ما لقوا قرباه أنا جالس على النوم ما قالوا وضلع إنه هذا دي له يوقفتين غير ريف رمان شلوا دوا ما وإن أنا سيد إنه مسؤولية قاضي وحين مسؤولية قاضي كلية وإن واحد قولي بتان أي إذين هيان أما إذين هذي عن شور نغطو وهذا هو قطان هذي قبل نغطو هذا هو قطان قبطان أي إذين هيان أما إذين كجلسيان لكن أيوه صمق قطان ما نهري كرام ما نعرف كرام هذا هو قولنا ما اللي بيسنا وما بيكسن كرام
ciidan awood leh oo marka hore ay meelaha aada sheegaysiin oo sida ceelbuur iyo galhareeri iyo dilay ku roon yahay shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose iyo waxaan aada sheegaysiin war ciidan ay uga saaraan waa aysan haysanba ciidan wada mooryaan ahaa meeshaan jooga kasoo qaad yay baan idinku dhaarshay 9 bilood ayuu ninka la yidhaahdo xasan maxamuud kala maqnaa ciidankii kala maqnaa lacagtii u qaatay rabbi baan idinku dhaarshay maalintii kayre uu yiri ciidamada waxaan u samaynaynaa nidaam ay waxooda akoon waxooda ugu soo dhacaan haddana inta diiwaan gashanay wax ay nagu leeyihiin oo nagu dhimanay ma jiraan yaa soo yaacay 2 bilood aryaha naga maqan 2 biloodan ciidankii ninkii la dhihi jiray tredishe oo joogay meesha oo haystay waa dilay ku roon yaa joogay halkaas ilaa iyo carriga halkaas ahaa iyo cadale iyo dushiisa ilaa iyo jawhar iyo dushiisa iyo meelaha joogay soo soomaya 2 bilood 9 bilood baa maqnaa maxaa 2 bilood loola soo yaacay ma waxaasa ciidan cadowga halkaas looga soo dhaqaaqay qabyaalad baana soo dhaqaajisa ciidan qabiilna waa saas faa-iidana ma yeesho marka hadaa dad ciidan laysu haysateen qaar ciidan ma jirin taa intaasan ayadan uga gudbaya oo waxaan leeyahay amnigu dowladda waa loo dhiibtaa dowladda amni ma keento oo loo dhiibtaa waxaad u dhiibato lacagta ay ku shaqaynaysana waa loo dhiibtaa canshuurta loo dhiibtay wey taasay ku shaqaysaa laakiin annagii waa mas-uula ah oo waxay nagula turtaba iska yalamsiinayna iska qaadanayna markaasaan niicleenna markaasaan qabiileynayna markaasaynan alshabaabka ka cabsanaynaa markaasaan madaxa laalaadinaynaa markaasaynan waxba soo sheegayn markaaoo seebay dowladd yaa u sheegaya dowladda dowladdu ma qoloba daalacbaa nimanku ma ilaahyadu haysataa nimanka ma malaa'igaa garbaa saarabadu haystaa nimanka ma hadilay guray waxaad u haysta ma gusarray nala jiifaa nimanku ma guriye ma guri walbay taagan yahi nimanku askarina guri walba ma taagnaan karo qof iyo askarin lama samayn karo maa waaan arkay nin askariyaa wuxuu leeyay nafteedaan u baqaya or haddii askarigii la waardiyey oo madaxweynihii la waardiyey oo ra-iisul wasaarihii la waardiyey oo gabadhii madaxweynuhu gabadhii askarigu qabay la waardiyey oo cunuga askariga yaa la waardiinaya marka yaa iska dhicinaya marka cadowgu guul uu kaa helo waxaa ugu weyn cabsida guusha ugu horeysa ee cadow kaa helaa waa inaad ka cabsato inaad ka guuleysataan waa inuu ka cabsado haddaad idinku beerka iyo wadnihii idin go-an yihiin oo cadowgii aydaan iska dhicinaynina war cidda lagu eedaynayay waayo markaan munaafaqa ka reebo munaafaqa isagu ujeed buu leeyahay dadkan wuxuu rabaa inuu qabiilkaana ku darara waxa uu sheego xunqaacay ka wareegayaan qabiilkuna waa qabyaaladana waa ku dararataa doqon baa wax sheegaya dalkiisa iyo dadkiisa waa beecuya mid aan garanayn qofka wuxuu ku dhacay wuxuu ku jeclaaday buu usheegaya waa lanac oranayaa marka tayo intaa gara oo waa qof aan waxaad leedahay war qofkan ani farmaajo qeyr waa nacay maxaa ku nactaa moogi hebel hebel waa jeclahay oo maxaad ku jeceshahay moogi adigu meel geebu waa dad waxay jecel yihiin sababta ay u jecel yihiin anagoo oo ilaahay ilaogiy waxa ay necab yihiinna sababta ay u necbadaan anagoona intaasaan oran karaa daahiraan qofkaasuna ma tacliiqin kariyo mana aha inuu ka hadlo barnaamij dowladeed iyo mujtamac soomaaliyeed iyo dal soomaaliyeed iyo dan soomaaliyeed madaba sax ma ma geeyo inuu ka hadlo qofaan garanaynba waxa uu rabo waxa sababta uu rabo iyo qofka uu jecel yahay sababta uu jecelyahay iyo qofka uu necbiyahay sababta uu ku necbiyahay ma dhihi kariyo xataa because hebel waa necbahay waayo qabiil hebel uu ka dhashay oo aan necba xataa ma dhihi kariyo taasoo caqligal ahayn waa munaafaq naftiisa ma dhihi kari iyad caryaha iyata qofka soomaaliga u dhihi karto anigu hebel waa necbahay sababto a qabiilkiisa saas annagii baa dhexdeena isku munaafaqayn inoo qofkiibaa keligii dirirsan qaybta sare iyo qaybta hoose waa aan runta ka sheegay taa halkaasaan udeynayaa kuwa waxay yihahdeen oo ceebaha ku qosa kuwa aqoonyahan isku sheegay baqbaqaanida
jaamacadihii reer galbeedku ay ku soo shubeen diin la-aanta iyo dalkooda sida loo burburi lahay. Shibirta la taqaani baqbaqaanida, wixii la yiraahdo dadka daba tiraahda, wixii lasoo baray oo burburinta dalkooda, caayidda diintooda, sida kuwa la ah awirsan now in diinta islaamka lagu dhaqo, waxaasoo miran baa inoo yimi. Markaasay waxay qaarkood yidhahdeen al-shabaab maal dowladdani waa fashilantay, sababtoo ah ma al-shabaab la heshiiso iyo kuwa markay intaa gaarto iyaguna baqbaqan kasii baqbaqan qabyaalada yiraahda al-shabaab ma la heshiiyo, al-shabaab heshiis ma ogasha yaa ka keenay yaa dama anigu dama haddii al-shabaab ay qaadanayso heshiis ogoshahay ama la ogolaysiin karo kun jeerna waa la isku dayay cid walbana diyaar bu waana rabi lahayd waaro laakiin yaa ka keenay qof waxa uu diiday mala qasbaya yaa ka keenay war waa jahli in aadan waxa kugu hareereysan iyo dowladdu dhaqaaqida awood ay ku dhaqaaqdo ma heli karto, waayo waxay ku hareereysa maa ka badan intaa maxaa dheer ma taqaanaa daba dhilif saddexdii qarxiye u qayliye iyo qarash bixiye oo dadka la rabaa qax qaajo iyo qabri saddexdaa ku hareereysan dadkuna ma garan oo intaa jilbaha lagu dhiganyahay, lugaha lagu dhiganyahay, fartaa lagu dhigaya, farta ka fuji, kulati ku dhiga iska fuji, lugta ku dhiga iska fuji, dhabarka ku dhiga iska fuji, intaasaaba waxay ahayd shaqo aan laga bixi karin. Intaasba hadday qabteen iska fujiyeenba, waayo qofku intuu kugu dhigay inaad dagaalamayso waxaad ma qaban kartid, dagaal baa intaa lagula jiray, intaas inta laga shaqaysanaya iyagoona iska dhicinayeen wax taasna ayaysan kaa tirin ingumeed intuu ka laalaaday rag iyo rakalkaal iyo rifay dadku u kala baxaanay rifa intaasuu ku dhiganaa rakalkaalna waa daawanayay ragna iyaga ahaa oo iska dhicinayay weli ma aynaan gaarin heer aan ugu tagno oo andaa ka fuqna calaa waalidkaa ku yaali ma aynaan gaarin oo iyaga nooga filan waxaan rabaa marka in aan ku soo xiro oo aan kusoo gebangabeeyo war waxaa ku hareereysanay badan dowladda waxaa ku hareereysan baa badan waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo idaacadaha magayaanka ah ee hor fadhi daba fadhi gadaal fadhi gobol fadhi xaaraan kuneah noocaas ah ee liita iyo waxa ay ku dhawaaqanay ku hadlaan horta yaa gelaysiiisaguna socday arintan ku saabsan ururadan dawliga ah ee soomaaliya lagu dardaray waa process socday hal arin oo caddayn loo hayo oo dowladda soomaaliya ee madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed uu qabtay iyadoo aan xaqiraynin ma jirto hal arin oo maanta nidhahda waa arintaasi ugu weyn oo dowladda soomaaliya maanta inoo soo hoysay oo hadda la hadalka la taagan yahay ma jirto wax lagu qoslo oo lala yaabo horta ninkan hadda horfadhi meel reer baadiye ah kii aan shaatiga ka bedeli jiray ninka maxasuusatay aan ka bedeli jiray oo jacayl xaraare ee shaatigan oo kale neegtiinka kusoo xirin jiray adduunyada intii aan noolaa weligay shaar noocan ah oo neegtiin lagu xirto wallaahi iyo billaahi iyo talahi inaan arag waa adduunye gad waa baati neegtiin ku xirto markaasaan waxaan samayn jiray warwaraba gablamuhu marka mid laxdi u bixiya laxdi oo agta ka fadhiya buu wuxuu sameeyaa buu wuxuu yihahdaa markaan waxa yidhi haa dheh markaasuu farmaajo waa nax farmaajo waa nax markaasuu haye somalilan ha war gablame wanka meesha ka far waa ninkan ku yiri balaaya ku qaaday waa walaalka waa ina adeerka waa ninkaa soomaaliga ah balag ku qaaday wankan aada meesha ku xiratay gablamo gaajo ku dishay war gablaha ka far xariga kasaguna mid garta ma haye hay hay markaasa farmaajo khayra isku dhacay baa layidhi khayra hay hay ayaan darada yaa haya marka ninka baatigan ku xirtay neegtiin ku xirtay reer baadiye baadiye laga imaanaya ardaf ardaf urduf urduf
عنف عنف وح انا اقوم بقى الاسكي جلي على كل على حراري يقفى ايديو هذا واري يدرك كم بدريه وين كان اركيا كان امرك كليته وعرب مد سواري انا من ويدي بل كان دان درك كم بدري كرو اما ان واري كرو ان واري انا كان جوابيا او لنا هذليا وانا وشيغيا بان هذنا وحن دونيا وركيسا بل انا دي لغيستان انا انف كان يعي ورت ان لي ردني او وحا يمد دينتي اسلام كي بدري ودقنكي الصوماليه بدلي oo dalka iyo dadka oo bacuyaan ama marka ajaayo ninka ugu reer lacag bixiyay weey horta Muuse bixiyay naftirkiisa oo halaga xukuma Imaaraadka lacagti uu soo dhiibay horta ninka lacag baa la siiyay doqontan waa dadkii horgalayaashii la sheegi jiray war noocii horgalayaasha dhul baahantay noocana anigu waligaa ma arag dhaqankan kuma qad waa horgalayaashi oo waligaa ku reer badiisna ku ugu reer waa qolay jingala dhul baahantay noocana waligaa ma oo wallahi war dhul baahantay dhaqan baa ciisay maxaan marka ku arkay horta marka uu waray su'aal barde uu diiray uu diiyay ninkani ma wariya misawa siyaasi academic ah oo taaliqinaya waxa dawladda Soomaaliya iyo siyaasadda intaas iga jawaab Soomaaliya ma hadu aragtan ninkani marka maxaan ku xisaabina ma wariya misawa aqoonyahan sharaxaya ها ايش جيوبوليتيك ايش البلد دي سلاه انت معو يا يرد معو متليا هدي او وريه يحي ما يا حقوقك كان يا اودا ما اما واخا لا يراد يا او اوغلان كرا وا ما هو واخو شرحها اقونت واخو شرحها يا ما ما وريه و هو شرحها تعليق و هو كبخيا سياسه ما سو وريه و خين عيو شيغ حتى لما كان يقانو حتى وحو سان كان اقون واخ اسكو شيغي بو سان اقون ان قف قفتي وريي نمدا باي سان حتى وحو سان فهمين واخ او قبان يا مخيين ما سياسي با او سياسات بو نكو شيكين يا واه ورايسانيا او اسغا تعلقينيا ميسا وا وريي مركو ورسات وحو يي قف وينو سيغا ناسو واكو حدا مركا ورماندو sida Cali haway magaciisa ninkii maarta Cali Xaraan aan darka uga bedelay aan dhaqanka ka bedelay in dhigaysa dad ka soo qaadatay xogaa shilmada dad dani ka soo qaadatayna ama aad musabbiix ka soo qaadatayna reerka Rafaad baa ku dhacay inta gobta noqo inta gobta aan noqo oo reerka adkaysi wan ku aqaanay nacan la kugu olway qaatumada haseegina qaatuma ahow intaas aan horta leeyahay balse marka uu yiri wuxuu yiri hal wax oo ay qabteen ma lahayn halwah oo farmaajo oo qabtay malebiir xilligu joog onof onofta noocaasa aqoon liida noocaasa iyo inkiraada noocaasa waa ta ugu liidata qof ibn aadan ay alla khalqay uu gaaro ana ku sheegayaa ya ayaam zaman ya ayaam alakhir war hawadii bay keenay process soo socdo waa eedadii baa taa wax looga dhali way ya tamahu eedada iyo waxa loo leeyahay process eedada loo leeyahay wardadka wax ka qeyma badan ma jiraan kuwa toogasho ku xukuman oo gablamay oo runsan oo la waayay oo aan oo dalkoodi laga dhax qaatay bay ka soo daayeen xabsiyada ay ku jiray iman kallaga qaad war maanta wadarkaysayo diyaaradaha international ka ee Muqdisho ka daadanaya wadogta ee airport 24 hours riya hulgiri iman kallaga qaad afarta shayno daniyo ku waashay iyo yogadiisi iyo jahliga ku haystay war ciidamadii Soomaaliyeed ee aad ogeyd ee qabyaaladayd bay qabyaaladii ka saareen oo ciidan hufan oo dhamaystiran iyo saraakiil akadeemig ah ay soo saareen oo dalkan rajadiisa damba iman kallaga qaad يا جاهل يا مركب اسكيمد يا ابو بعدك وحلوقمه تعليقيه قومبا وحلوقمه تعليقيه نعيبك امده الصوماليه كداشليماتك هاي اسكو هاي كبن شيغن دلك يا ددك يا دوله الصوماليه اقونتادنا كليغا اسويدي وها انت كوماتا كوماتا بديو جاهل جاهل waxa atqanu geela iyo fardaha iyo geela iyo lo yariga iyo warina la noo sheegayta waxan kida waxan waa siyaasade ababa adigtaade mooyaniya onuftaada sida eeyga
عقلي وهش اللي يروح أنا فت فني إيه هرا فني إيه جدار فني إيه مغ يا واحد أنا تدري هذا تدري حتى أقول لي والله نتقرني كجان كجان الدنيا كجان هي كجان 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 جان جان الدنيا كجان هي حق كجان وريا إلهي قانو واحد أنا نفكا أصوت دري أرض حلق ما لو حلق كيسة هرا فني فت فني جدار فني بنشوف قب قب شوف والله بالله يطلع تي في إن هذا يوتيوب كده وان كريم ملت ما داوك توردك دقة ولا بين ميرا ما يصير أقول سو قرية إيه وح أدا وان كرت ماله مت كدار تايبا وروح أنا على روح يا نوصل دري والله إكس وح نشر أقوم بنشر وح نشر نديري كله وريني ما دي وح نغطي إسبارة دكتور سيد ودول كيس بارو يكلون يجتري بس إسبارة ما عصب تكنا وحنا كنا كمد أنا هرفض لي ميل واحد البديه أنا وحنا كنا كمد يا بابا يا حقوق يا جيسي يا بري وحلو يا هي مسلم أقول إذا كنت وريو شغالة ووريوه ما سياسي تصريحية أو كشيء أو أكاديمي ما أغنيهن سياسة ذات ما حقوقه كاني وحنا كور رمي يا وش هي قصي وحلو تسوي جيسي إنه يروح واحد قبتين بماله يا because ما بأوجان كريو ما بأوجان كريو تسمعك وحكي كاني سا ضدك إلين يدك الدلال قاسة قوة هانكير أنا مركب هذا طبعا أقانت رهين بو نيد كزيد ليه وصدق وحبي كتر دمك كاو حكى كينيا إني رول له شوكة لبا يوتيوب كاسو كعريو أو يوتيوب كاير وحكيها كيس كراي بجري حق الريح حق الريح إيه لا يجري ور يوتيوب ولا ولا جين ميجا مغشي إلا يبرد يكون درج أنا واحد الريح يا واحد دري ميجا ماشي واحد دري كيجان كويبس يا يعني يمكن اللي نيجي قال يو لونتا بلاي نقويسي مانتق إذا طلعيس الرزق مسؤول الرزق الله ينكر هذا قال شذا واحد إذا كوك يعبت واحد إذا جريء وإيمان درد إيمان يش إيمان كله اللي كده جهل جنا بس كله ربنا ديال يوم باتك أكون عرنا ينكتينك حال صدنا لنا هدي لي كور أمضى سماري دل كده هي سياسة إذا نقرر لنا صدنا لنا أقعدك ما هي قبتي بقولي إلا يبغون كل شيء وريا قبتي واحد قبتي يي تا قفك قبتي واحد قبتي واحد قبتي المحيه ما هبلي لو في أي بقى أها وحال غرت ما وحى وحال غرتها هذي لي كروي هاي وحال يرادو إلهي قي كي لص كذي يهان يرغين ورجل ما وحى وحال غرتها هذي لي كروي هان تيجي تتكلم بوم ورما وحى وحال غرتها سدح كن أو أرضي أحبا فري ما أنت كل إكتاب مجالد هم قديشوا لعلان كل إكتاب قديم شن يلا بس تلاتي سكول بقى سوقتي وقعدت دول دول سوقي وعقب ما روح عن جاهلين تا كان هذا وعوي وهرب الدين ولا أن جقف يا ولي يا قبض يا روح بتي وعبتي وريا إلى هي غنا بور أنقف تاسدي روح كنا عيال اللي يسوق أديات البي هذا ويا بدوني وحاسة مركي إنه قبض يدك كني يدك كدلي دات كون اللي يده هدي اللي قدر وح ما خمسين كران وربنا يا جاهل الله جاهل حمام ciidan ba loo soo xiraa ba loo soo xiraa in tobar loo soo xiraa waad aragtay ciidanka turkiga toobaraya maalo soo xiraa dadka qaar markay facebook madaxtooyada ku arkaan in madaxweynaha la soo dhigo comments ka ay ka bixinayaan waxaad moodaysaa dadka qaar in hadda indhaha dhaac ka siiyeen oo soo kala toosay hadda soo toosay waxay moodayaan wax madaxweynuhu sameeyay madaxweynaha loo mahadcelinaya madaxweynaha oo mahadsan yahay madaxweynuhu kuma mahadsana wuxuu ugu mahadsan dawladda turkigu shan sano lix sano ka horbay saldhigan iyo ciidan toobar istan bilowda qorshe ka horreeyay buu ahaa ciidankana laba sano waa dhamaystay iyo part warrune warro meesu mar waa wuxuu san aqoonin jaahil kani wuxuu san ogeyn war waxan yaal inaad hor magaalo keenay wallaahi yaro wuxuu jagaal tagay waa dadkii sababtooda la soo diray 1984 baa la wardaa yaro orodo waxaad aadaa orodo Soomaalida u tag orodo dadka qaar baa dhoofay inay dhoofaan aysan xaq u lahayn orodo aysan baabuurtu jiirin oo aysan talanadu dilin oo isla muraayadahan maareeyay ilaan meelba wada ratay muraayad aad loo nadiifiyay kuwaas ay wajiga ku wada dhufanayeen dhaawacyo badan ba jiray warrada ka dabta walaal ku walaay soo diray oo ku leeyahay orodo ka dabta waxaan yaa magaalo u soo diray alla yadaa isagii baa markaas xariifinay waliba wasla si waa tuulo joog baa diyakiim oo aan dadra ku siin waxaan waxa tiray wuxuu yiri intaas war ciidan waxa soo saaray ciidan la qoray kaliya ma aha dab lay la qoray ma aha waa in ciidan warshad soo saarta la helo factory kasoo ciidan ka soo baxaan in la helo
الله يهداك هذا ذي مغليسو يا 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 مريا دردر واحد سويسا ورعيدا ورطا هيسكو الضيين هيسكو الضيين إن أديك أسر ربادي سياسة كله مسوا ضدك الصومالية وريريس الجاهوريس انت عارف ونورا سمعت واحد سويسا واحد تقانك هذا الهشة إيه هبيت ذي ذك هذا هوشان هيسكو قلنا يدو بوا هول إنه تعلق شكرا دي إنه قبوا هشة إيه هبيت ذي بمكون دي لها كوريا في البقر ست حكوم وهي مع شنكرون ست حكوم بي مريان هذا ومشارد ذو اللي بحيه وحان لا يمتغى نصدين لبو أرضي حاسة شيقة وعور وحان فريا اسكوله ولا يبلا يتلاه محايا يمتغى صدن إيا لبو أرضي أيا هل قلاس ديجانا يي أوكي الحافظة وابري بلان قاد كيس تاسوها سوان قلو ورمان تسد عكوكوني أفر بقول أفر يطرنكن ماها أفر يطرنكن ماها students free school شنكرون حتى هو سدح كوني سدح يقول مقالة وسدح كون معهن أفر يطرنكن ماها والقارب دون الله لكن مركة وروحان أبا أدكتا وردتك كبرنا للتشات كان ورصوف صحي أو مارت إسباروين وحي فرتين يوتيوب oo qabo iska qabo badin oo gorra habeedii geelkiin war hadeer u gacaliye orodo wariyaha ilaahay qaan marka ciidamadu meesha wala dhisay uu ogyahay in turki meesha joogay si uu ogyahay laakiin meesha sida wax uga soo baxaan iyo sida ugu haboon ma yaqaan aliya kale ana kagan kagan ee halka ku yeel war baa halka ku yeelin ciidan saraakiil oo ka soo baxdo akadeemiga miya ii sheegi kara hadda kor كواسا إذا كسو بحا إذا كواسا أبوري يا ساتر يا رب أبابا أدك قد يقولي بقى يوحن ما رتدني قولي لك العشرين يا وحن لك العشرين لبضنا وأن هبلو كتو الوضع إسبارك هي يا ولا هي النبي قيلي وهو ذا إسبارو كي أقرروني وكان شاتيك كبدلي سعيدو ما قررنا يوق ولا صار شحادة كسر شحادة كسر شحادين وكمان سراكيش سراكيش سوى ذاك واس قبل ما هو كان قدرنا يوق صار درسي وأوتشي فيها وماشى كسر بحنه وعيدن كبدا عيدن كعركة عيدن كهدي له يكون ريا لقطة سد حليبه ولا صار سعري رب قال يا كنتن ويا إنه يصار سعران عيدا ما ذي بدا عيدا ما ذي عركة عيدا ما ذي لقطة إنه يجو صار سعران وتن وحلقة كيرو ما علم والبحر بدو كنا نسوق كذا إياه لقوا لقوا عيل بيرو وأنا ضرر لو سوق تعداد دو كنت عشان سو ما يذكر سد هذه عيدا بوقوا حتى أقوه الرئيس عيدا عن يلرنو أو كذيمي وما سنتي مرك وحني أنك قفتن وحنا نقول سوداي بلا دنا سيدا يقول حكاية واحد لسيدا يستوى ما هو أنت ما بتجي إيه لكن واحد رأى إن كلي صار يقول رأي واحد نراسه دري يورن بديها إسكا الدولة تتك سمعلي غلب بدك ده وري غلب بدك كلين غلب بدك كدين وإسبارو لي إسبارو لي أول بنيتك وما نسينا وابتيه جاهل وهذا سواء عنك قفتري هذا مر كلي سواء عنك قفتري مر كا واحد لا يه يين يدري إسكير أقانت هذا نمرة أركتي هذا نمرة واحد شيء إنه هو واحد dadku iyaysan ka sabrine xogaa ana wuxuu rabaa inuu soo jiido oo ilaado bixis waxa ku sheegaya oo ku faraxsan uu ku leeyahay haddana isla markii uu beelinaya kula
إن دولدو أي كانتو برنامج ليرادو دولدنا نذا أما ذلك النجا لما سوفر الجيلين كرو يعني وقت يجي برأيي موقتها ريستي وكفر أحسنها ووحفة لكن أترى سو كوا ذلك شو جمعها كلها سو كوا ذلك شو وصلوا وين يودني دي برسا لكن سو كوا هذا ذلك شو كلها هترى ميريا ورم مرافق وان جروي ماري كان مدي عليه قرش الله يقول وجاهل عن إسلام هذا كورة من أولنا أو بروفيسور أيا وحي سميي نين عالم عذرنا أو بديكين أيا وحي دراعي إن والالكي وشاكي نين أن والالكي ساحب أهايين أو رير حمر كعب عبا مركا والالكي إن عذركي بديكين مد نين كان أنيقا أسنوا بروفيسور والالكي إنو بروفيسور كان كانوا بروفيسور غراء أو حدا مركا سوء عروا إنو مركا نين كاز مركا أو كاليوتو أو رير حمر كعب وبروفيسور مركا واحترام كان المعارك النبي بكرس وحوله كبري ساحيم كيز نكية مركا نكية شاكستان اللي كي المعارك أنا نكية رح مركا على شاكستان مركا سو بان وش مركا سو نكية قصلي مركا رح مركا أقصلي أنا سان هذا ما نبدأ متعنا وقاري والله أو كورنيشكا مرينا جدا أو أصلا صعب بيقولي دي وراني ما بلو أو عارك ما قلته بكلي نكية هلا أيوه وحنا عارك ما قلته إيكر مركا سو هاي ورنا باكو باعي مركز سوري هاي مركز سوري واحد سان وشي غيو ساسان وشي غيو ساسان وشي والله بلوه وقوفاي وحيوان ورميسيك ورنا مركز سوري هاي مركز سوري والاكي هاي محوسي ما يهي مركز سوري وقصر ينوه ولكن ساسان تبضع من اسبياج مركز سوري حانعي مركز سوري ورقبلا ما واحد وشي اكتئين ورميستي كما قصليني دقوني مداد ايه جهل لقاكو قصلي ورنوها مين كان انا ياسكو جان عاده وبرفسور كاقوم بنا مركا واحا او كو هدلين كوريه واحا او كو قسلها داد او غالط ان واحا كبعا دعيسا ايتها ورما انا ادو كو قسلها مركا حتى واحا نوكتش ده كوستا انيمالي واروحنا واحي الروان ان اي قلام الرقد كو سمي وارهم او غار مسقولها جيرو لسكا قطفو حاكدا لسكا قطفو لقو سحارو دو او واحبا ان سوء علنو كادا لسكا قدادي او قشنك كوري دو بوسانيرو واحبا اسكا ما سوء علسو واجرا واحا لقل بروكرو oo dadkii yari soo dowladad dhisay haye farmaajiga qeyra kale dukaday la waa galadle waxa noo caas dadka ay maran waa bab la gartay iyo Soomaaliland waa dowlad madax bannaano ingiriiska dhalay tan iyo ingiriis mar baxday wana kala gumaysteen isku dad iyo isku diin iyo isku dhul iyo amanin baa dadka noo caas waxna qufl qufl marojis marojis dadka lagu waxa soo kala tamaankooda ka dhaadacsan yahay hadii dadka waxa soo kala waa lagu shubi kara laakiin waxaan leeyahay والارجيل انه عاصي ده وحده انه مش هيك كلام عرب امريكا مره وانا وحبا كرسي ترى تقول لك دك سوماليات هل عرب انا اني شيء نيت جواني دولد ما دستو دولدنا وا ددك نيتها كجويننا ايدنكو استاغا دلغو يوسن ايدن يوسن اديله كوريه يان ليدن قيسن يان دن ليده اماره حرب برنامج كان لا يوجدن واحد يقولي وريا ايغا دادعين كرا دي بي وول با سومالي دن ودا يا أورانكرا إمارات كدنيا استراتيجية ده هي بترول كومات دو سوماليات إن أي قوضته أو بنان كسور دقته يا إيجاد عاد أنكرا يا ضد كور سوماليات الهور أنكرا يا ضد كور سومالي أرتا كوكان أنكرا مرّم بعدين الهور يمدن ميانو أقبلينا ده ميراو إلى دلعي قادم الله رمك dadka aan ognahay inay fikir ka wataan eelan imaraad ba channada inay gelinaya waxa ay u socdaan miyan garan lana inay dalka gataan inay dadka gataan inay nan dal yeelan inay nan dowlad yeelan waayo dowlad hadaan yeelano labada imanaysa in badrolkan qodana imanaysa in aan dadka abuurana imanaysa in aan imaraadka istaraatiijiyadiisu way cashidiisa laga weecdo ee dabakaayadeena la soo maro ee la igu shub tabakaayadeena ma heshida lahayn saas baasho hanta u taagantay intu la soo wareego markuu koos diganaya dhac shagaga bartiisku kala wareegay waxa loo qaangay oo todoba banood kala u sii socday waxa geeyay taasa laga hortagay marka waxa la raa ayanagu musuq musuq nadaashaday oo dalnay oo ahlunaarkii maxamed ibraahin ciqaalaha ee dalkeena u saxiixay kenya iyo hadinay ku roya aad ogtahay bergii maxaa shirkii caruusa كنو عاصي كنتم كنبو دورشو كسو قالي كل إلهي وكو عذابي دادك ناوك علي ورطو حان لودي معوري ننكي نكي عوري من قتل مؤمنا متعمدا
فجزاء وجانا وخال الدين فيها شيخ أنا أرجع له محوري بابورك صغط محوري بابورت صامر تقول بابورت صامرتها دكفر نعم إيه صامرتها مدينة كتير مركز مكاره وصعد الله بابوره كلا بحذوري مثل كاسيم ريا مركز الليوري معناه محيط أنا أتحمل رد وكل إلهي ما لاز مدينة بحتها إيه اللي بتكيد وحس كده بدي بدي إسكت مركز مركز محوري مذا وعالي نادوري مكاره توس مكاره توس مكاره توس مكاره هذا قفك عقوبه نوع عسى هانتي ذا الصوماليين اما دلك الضدك المسلمين تأهجل هو بكارها توس يقول بكارها عدالتي قليل الله قلنا عريسته ولي قابلنا اذا هو بكارها توس صومالي قلوا الشيخي يجي انا وش على بيري والله يبلا ويروس بكارها توس كل قول عدالتي قليل خائن كتابك بنتا قررتي ددي لها صومالي كلا ددي لها الهي انت ونعبيها وبكارها توس وعذاب توس قلع نقول ونحمي ان ايمان كلها كقاضي ذلك قيامه waa raba marka annaga oo musuq ma suqna daashaday iyadoo qabaailka is wada dilayo iyadoo dalka uusan hal wada la dhiseen annaga hoognay dawladda magac ila dhigaday ba gabi geeduba la yiraahdo dawladdi musuq ma suqa aya military noob inuu ku qaado ma nagu kasbaday wuxuu nagu kasbaday hantideen ma ilaash wuxuu kale nagu dhaadiciyay kaanka wax kale ma qaban وردلكي نيدين كاله ديستا استاغا اسكولا ديستا اسبيتالا ديستا وارت امبروتورينكي حافظ والبا وحي له جي بي ام امبروتوري لعقتي عنشور لعنت عشورته لبخا سي انا وحده كو انا مركاسا تختركا دودا بارستا قرب خلص كو بارو قلينكا هدي قفل وحي ما ودا فري اسكولا دي ودا فري عندنا نكو خسرنا كأنتن ما هو قصير مركز واحد إنه شجعين بينه رقابنا معنا كعرب إنه مسوق ما سوق يبي إنه جدائين هذا واحد رام مركز نيدي على منورات نيدي أي منورات نيدي يسنا إذا كدلين دنا ليدو جديدة وركعة استاجة فلين ماذا تشوية فانك إيه فلين ماذا لا هذا هلك هذا يسوع لي الشباب كلهم أنا يعني كلهم أنا يعني كلهم أنا يعني iyo somali wallahi lama yaqaan wallahi somali dad ayaan aqoon buhar buhar quraan lebada kale dayno ama cadawga koowaad waa shabar iska dhicin allah ilaahay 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 xuduudaha ka jabay ilaahay ha murqatiro ilaahay cudur ha ku rido ilaahay ha na dhaafiyo ilaahay cadaabta ku fogaayo ilaahay umada somalida ka dhex saare aan iska dhicin ajib nisaana boqor islam darwish yusuf wa kusalam waan raba marka kuwa walaalayaal idinka caayaya madax maskaxdeena ka caayaya aqligeena ka caayaya diida oo musqulaha noqonina war hooyada u sheeganaga tagdhaha waxaan maxuu ahaa horgalayaashan horgalayaashan xaggana ka dhada danina waa ka furantay awl xagga xagga laga dafaqsan jiray daraawish ceebayska haddaad kanoo kala darwiish u ceebaysaan ama aad u caydaan waa qaldantiin darwiishtu waa dad goob ah taariikh horan leh ilaa maantana banaanka la taagan laakiin dhex galay laba gumood bay bartanka ka jeefaan mar waxay dhex joogeen siilaan iyo gul ah iyo ninka la yidhaahda dilay guray baalka muxuu ahaa ishee magaciisi ku kaba sii daran isaga oo la yiraahdo afulinjo farole ila urbiyo laba ila ibaarada ku dhaarshay Soomaaliya war niman kan maalmo walba caayisanade urbanta isaga halka ka waaruna xagan oo arag ilmada urbiyo niman kan labada rag labada annin dhexdooda alla galiyay rabbi warad ku dhaarshay war aakhirana ma jiro aduuna ma jiro huwa sabir ala narin laba cadaabood dhexdooda bo wallahi ku sabrnaa urbanta markaas oo xagan kuleelka oo xagan dabka xagan waa ku qasmay haqi kale dawladda Soomaaliya waxay u qaban kartaa malaha tiiba iyadiiba ay ku hay kasoo kaceysa meel xamuma oo soo kabanaysa oo waaniga idin sheegay ciidanka oo dadabo marka waxaan leeyahay halalkayga waxaan ku soo koobay qoodin iyo xaradin iyo dhulkii dhamkeen yaan aqalgeena la caayina iska dhiciya inaan gubeedada wax walbo idin keenana balance u sameeyo wa in miisaan jira dawladda maxay waxaan u qaban weeydi waxaan hagaya maxay dawladda waxaan u qaban weeysay wa u banaantay waxaan u qaban weeydi war walaahi way qaban kartaa maxay qaban kuwa waxay leeyihiin ma xaafadaha xamar laga qoro dad shacab ah oo nabad sugid ah oo aan la arkaynin oo isla waa la hanjirni bergi hore waynu la hanjirni waxa arkaysaa nin iyo naag is qabo oo naagta ninku uusan ogeyn nabad sugid waynu la hanjirni maxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay
ilaahay baa idinku dhaarshay dekedan muqdisho iyo airportkan muqdisho oo aad ogtihiin in kala intaas in lagu daray dhowr shilin oo ayna siiyaan caalamkuna siiyaan oo aad ogtihiin intay lacagta yaa oo maanta baarlamaanka lacagtiisa wax bixiya dowladda kuwa bixiya norway ayaa bixisa ruuxa goormay laga tegay ciidamada ayaa bixiya maanta haddii dibadda laga bixin jiray ma bixiyaan hadda waxay nimankan isku dayeen dhowr jeer farmaajiya qeyr rabuwa maqasheen iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhahaya kuwa ugu yar iyo kuwa ugu weyne waxay rabaan inay kuu yeeshaan bay doonayaan kuwa do waayo annagaa isdilida annagaa isbaabicina calaykum asalaam dhamaantii mora ha ilaabin mid kale haddana ha ilaabin kuwa ugu daciifsan baa doonaya inay kuu taliyaan oo iyagu ku yeeriyaan saad uga bixi kartaa marka ma taqaanaa or waxba haysiin adiyo waalidkaa baa la cadaabi waxaad kalood maqasheen iyagoo la saaxiib malihi meeshaas waxaa iga soo baxay turkigii iyo gadar iyo waxay kusoo celceliyaan ra-iisul wasaarahuna waa yiri madaxweynuhuna waa yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa yiri wasiirina waa yiri saaxiib malihin saaxiib dhab ah oo noo dhimanaya malihin yaas turkiga saaxiibaan nahay waana dowladda noogu dhow laakiin waxaan rabnaa ma taqaanaa dowlad sidii berigii ruushka aan ahaan jirnay oo kaleeto noogu istaaga shiina hadda niman anyanyufa oo maaragtay anyanyufa hadda yimid bergor shiinuhu waxay ahaayeen nin waxaa haysan jiray cajaa'ib ah oo aan ku xirin dadka inay hadda kuwaan inay ku dhacaan isku dayayaan intaasay kuu qabanayaan waxa dhaa kamarogsadaan waxba qaaradan africa dekadihii baa lagala wareegay oo maalihii baa lagala wareegay dayn baa la gelinaya may fahamteen oo maasinta darwish waxaan doonayaa marka una hadalkeeda kusoo xirayaa war saaciib malihin runtaan idiin sheegayaa oo walaahia oo cid kale oo noo maqna ma jirtee annagu aan cadowga iska dhicinna qalbigeena israacinna waxaa lagu faa'iisa dowladan awood ku yaalataa oo qalbiga israacsan oo nool qalbi dhintay isma raaco qalbigeenna aan noolayno oo yaysan doqontan liidata jahliga isbaaralayda warbaahinta waxa la dhahdo alaabta ii sheeg wareer wara kuwada hadla maa inaa wara kuwada hadla maa yaa inaad wale nacla shaydaan ku yaala iyo iskarabgaray waaba calwasaad warma waxaasaa risaq warma yaanaan hashan u jooy warma yaanaan hashan u jeedin darartay caanaheeda waxa yaa warma gaawaheena qaadano ku maalo wixii ugu aasaasisana u haysanaa waa dalka aasaasigu waa dalka waa barwaaqada dhextaal laakiin dal qaniya waxaa uma tareen maan qaniya maan qani ahaba wax tareen maankeenna aan soo noolayno haddaan maanka ka dhimanno oo aan nala kala dilo ama annagu ay kuwan na raqiisiyaano imaaraadka naga adkaanaya waxay inooga adkaanaya kuwan nagu soo deystay ganka gan ganka gan war degdega scribe gray war degdega horfadhi futafadhi daba fadhi goob joog xaar ujoog jini ujoog balaayo ujoog warqaad war waxaan iyagana waxaan leeyahay walaala idin qabaye risaqa rabbi baa baxee tv-yada waynu daawan weynaye waxa adinku waxaa noo sheeginaya haddii aad wax soo duubaysaan qofkiio hadlaya noo soo daaya bal aan in yar aan dhegeysan adinku waxba hanoo sheegina waxba hanoo sheegina talabaad waa inaad kala taqaanaan adigu ku matay ma wariyaa tahay mise aqoonyahankii arrinkan taaliqinaya ka sheekeynayaa taha ma taqaanaan sida cali muxuu aha cali xaraari oo shaatigan kusoo xirtay adile gurayay negtiinka kusoo xirtay karoo kale negtiin laguma qaato negtiin laguma qaato cali saan u garaacayoon ugu wadoon ugu wada ugu wada waa ka dhigay hadda waa aragteen dhar masalaama u qaataa soomaali kale shaatigan waxaad u qaadan kartaa shaati ahaan laakiin aniga marka laysoo dirayay oo amar laysoo dirayay oo lacagta dadku tahriibay kusoo baxeen waa soo jahwareere qaraad anugu 1948 markaa soo baxay maxaa laguri ma taqaani orodo dadka dabatag daahiro ka dabatag baabuurta yaysan dilin taranadu yaysan dardarin waayo markii hore tan kasoo dhergay xagga yurub aad italiya aad soo noqo america aad soo noqo yah berigii dowladda aan ahayn bax soo noqo sare yah mayfan marka war dharkana waxa bal dharka idaba dharka kuwan ku arka waxaan leysa cali xaraan leeyahay karid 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 karid
شهادتي عاد قاعدة ما شهادتي هل مدير شهادتي لا قاعدة نكتين كنا جاكن ده سيد فيري سون كفيري كمان فيري وح وأنا يا قرابتاز قرابتي لسك سوك شامل جيوك لسك سوك شامل يا سادر يا رب مركا سي اتوي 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 يا اخي نافي يا اخي علي سام عمل سام علي سام يا اخي لما نرفع عيل لما نرفع عيل مصاب عمل كمان ولو كبودا وعلى بوك هذا نيكتين يو يا كبودا او على بوك هذا نيكتين يو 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 مالت اي شيء يا يو سود بود وايد اما كويس بورتس ايوه ايوه يا ساندر ما انفع يا ببجي ما انفع يا اسراعا يا يا شات سنه يا نكتين انت لك كان واجوكيسي وجوكي هاي وسوجيد عليه سلام يا اخي انت انا بس ايك سو بحر دار لي سيلو حرته سنه وسو مراي الا امك اوجد سوا علي اخو سلام وري داد لي وقال دير رول سكيد انا دور ما ما سامع يا اخي ما جرى انا اسو بحينه اني سو بحت مرتاح لما نسكرنا في كل قد في وانا اقول انت وي اسيغا ابو كرو رتا وربك على بركه جاهلك جان كجان ابا بعدك وحنا لا يهل وربايك وغضي ان سياسه فيري مركه عاد سياستك هذه كرتو ان وريه شيغا تمنا هرتو وريه يا اقونتيس وخي لو بانا مالك اسك شيغيس بارادايس لكن واحد كهليسو ما تعليقين كرتد كما ورمي كرتد ما شيغي كرتو ادغو اقونيانكي اقونيان وريسني ما ادغي با وريه ادغي با وريد وروحت قال لي بربلايا كو قاد انت هذا الدولد يو دتك الصوماليد انت كفصت انت هذا اسكو داين بل هرت واحد ادو شيغانيسو اسكا هوبي هو اي ما واحد هاي اقونيان سياسات او حليا او وريسني مس واحد هاي وري يا سكو براي سياسه سو اقون وبان انت سالي غودان وانت سالي ناد بنو سلام يا عن لي اي تقول لي دتاي اي سنه دي كفصن العكس سو قادت هي قرشا كاهت يابا اسكلي هي عقلينا يا العاين ولا دي كان دغنن مسقوشه هكذا لو تفو كاده لو شوبو سعره لو ريدو واخ ولا بنا دولقاد ولا انا لا تغد حق نعد على ودان انا لا تغد يا فقيه دغدين نعلد لا دي كوريدي marka inta san leeyahay gel maaski kisaal de kurtin kaaskir rukta aw ma san tahay abdullahi islam runta waay wala iski ma abu sandala waxa lagu xirnooya يا نكتين أنا جا يا معلم ده سود أبو تاجي يا بس جالس ترى كقدر إيه بلايد رياح أنا عم جالس وأنا أبونا لما ده بس قاطع هنا قصي عمري البحنا ده عمري وريده أنا ربع جرنا يسال وأنا خانة لكن سام أركي لأنك حتى ما دوي ذا جرني ما ذي كاي غني يا إذا بري ما يلا لكن لما ده عم تلقى حد تاني ورا روح عن بدوي ورتو وحن ولا نبي روح عن هو بدوي وهذا أول جا ما أدري يا سنا ما اركن عليك الله حتى واشايل باتين معوس حن بدي ارديسان معوس وخاذنا لكن سام الاسكو ارت الله سام انفعايا ابو سام وانفعايا ما اهم بس انك يا توارق فنانا اركي انا يا اوسد جلوس خبطه انت فنانا يا شمرت اوسد جلوس خبانه يعني هوست وكهرنت هي هوست وكهرنت هي صدع هذا الجلوس أما أفر الجلوس أنت كلها نكتين على الوسوعة تبع أبونا العرار يا أبو والله الكيكة أسكي لي اسمه أجدي واحد بدنا نجرا ساعة عمل إيه أبس كروت اللبس ولا بهدلت مش ورد مقدس وأش هذاتي مرجع أنا يا وما تعلينا يا ولا يا شيء برجي صوت دري صوت دبض دري تتكان صوت عالية كاركوت ee rika dabta tarimada keenali muraayda ay dardarin isan madilay ku ray magaraayka yar baa marte muraayda oo lagu dhacsan oo nalka daaray muraayda waye hoosna la ka tar oo ku rabay jir okay waro wala ka buliir anaga marayna wa baris ilaa dinta fiin sheegay waxaan marayna مالو دو كارتنور سدع مسوع دوفا ودا لكي مدين تهريب كو ما شمره سي لا سكو كي عرفني حتى فدغا حتى بولوين كلا دجيان لاينو سس الله يسر تذكر اكتا يا خروت الدجي ما علينا لو تدجي ما سامو لو تدجي ادي لو تي وا بس عارف يا ابو مسصل يا ابو يا يا عند هذاك
saa u soconay maqrib kiya maqrib maqrib aan aragto abuu mesh anagu soconaa na dadada mesh was oo waxa uu soo maraydi waay bulbali bulbali war ma hada ogayo xaga loo booda xaga ilaahay amarkiis markaa meshna waxa way waa kalaro waa arkayno yurub markino marsi biyadi wada murayil markino oo hoosna lagu jiraan oo xataa ku wareegayaan oo diyaabis soo saaray geedo aan waagay waagay wala bulgiri waxa markaa maxaa dhacay war war xadag haddana hadda waa isbartay waxa balla dhigtay imkase isbaara balla dhigtay laakiin wixii la soo diray saan waa baahad hadii imaqli weysina laakiin mushkilad waa inaad wariyadaa waa inaad imaqashaaniin oo dhegaysataaniin oo waxna idin oranahay imaqashaaniin oo aan hadalkaaga jiraa macallinkaaga laba diiday waa inaad imaqashaaniin oo qaadataaniin waxa idin sheegay waa maqlaysaaniin inta hadda yari diidaniin wallahi billahi talaahi ilaahay ugu jigi wax ka qabasho ma lihidaaniin intaas aan ku soo gabagabaynaya war jaahil kasta waxaas rabaa in iskufsada dadka iyo dalka iyo diintaba waa yaabanahay wallahi argaagax isbaaratu isbaar abo annaga axaddee nagu bilaabatay laakiin ayaan dhawaan joojinano waxaas waxaa leedahay qartab waa jarnay maqas aan ku goynay marka hadda iyo ko kuwa kale taadan xagga maalgii ma daray axad kale maanta ka bilaabatay hadan kuwa axadda xamar soo galay waa ilbixin hadda kastoo dhadhadhadha waa soo jijinay wartana kuwa yar u yimid kulligood kaala arga ilbax qurac kuleel jaakada barafka habu ha waa abu leather dhahano leather leatherka qabowga habeenka asaaba keena leatherkaasi wada kusoo libisana leber leatherka isagaa keena qabowga ilaahay diinta dadku waxay u malayaan jaakad leather wey war leatherku isagaa qabowba isagaa abaha qabowga abo hadda hoosta marka hoosta suuf looga sameeya ama waxa la yihahdo dhogorta xayawaanka ugu adkaysiga badan xayawaanka ugu adkaysiga badan ee qabowga sida idaha oo kaleeto iyo wax lamida hodan ji cali oo kusalaamaya ina garaad cali marwaan cabdi ha adar macana wa ogahay inaan qabiilkaaga iyo wixii noocaasa inaan babal kaga siiyey waa ogahay xanaaq badan qabto iska waa cudaysay wuxuu ninkan isagoo askarnaa sinuu soo galaa hoyi weligay wallahi bay iga tahay inaan qabri cabin laakiin waa ogahay adiga iyo qabiilkaagii qarmoonaa ee aan maanaa xumeeya anugu qabiilkaaga qabiil baana u nixin qof xun baana u nixin gruub baana u nixin orodo oo inta iyaga korano adiga iyo iyaga nacalla toddoba jeer idinku yaalay gunyaha guntlash intaasaan lay marka waxaan doonaya hadalka waxaan kusoo jirayaa dhar magaalo sida lagu xirto waa iska fududahay baa la odhan jiray hadda tiya xataa adkaa tabano waxaan rabaa marka dadta inaad idin tacliiqiyo waxaan rabaa inaad idin sheego cuuri marwaan cabdi cuuri midda kale xariiryaale dabaqa jiibko ayuu ku xiran jiray gratsi waa maasanta oo cudaysa marwaan cabdiyaale oo cudaysa iscalool xumaysa iyo calaa casha cudurka adaa ku canyuugane cabaad bartaadaas cabaad haddii joog weysana oo ku diraano waxaan ku diraa qabiilkaagii qarmoonaye jinsiga xumaaye dhaqanka xumaaye qaraabatadaha inaan guwadadii baan ku diraya xaggaa tigi odan garaad cali garaad jamc ad baan walaal kuu salaamaya boqol marka warwaan cabdikaaye dadan kuwaan dhalay ahayn waa xaggii baan ku dirahaya layirahdo anigu farahigan ku aqaanaano kuwan dhalay haddaa tahayo islaantaan ciyaarta dhaniska la ciyaari jiray waa iska joogaysaayo kugu sii badbada laakiin marka farteedu kusoo aado waa kuu kala taano amaasan tahay naadir grazie marka waxaan rabaa dadkii axadda aniga buwaa la ii soo diray saan u kuwaan kaleeto niniin haddaad imaqli weysaaniin wallahi bilad waayo kuwan waa kasoo saaray galaaskino kuwan galaaska waa kasoo saaray kaalay iska arag waa libsahayaan yaa kaalay iska arag waa jekima marka qarbaad imaadaa aa kaa qaaday mahad dadana brada waa karaha saaxiibaday dac maanta iyagaaba kaala arag waxa iga qaldan iyagaaba hore wallahi koo iska qaba kan camal gooni waay iska jirin war waa la heshiiyey dabaal yaho
ولا شيء شمامة يا عذر رجع على الدائمي هدنا عدود كفاناي نمن عبانا يوعيل قبو أي عقدة دي شفتو أوان أرورتين نمنا نسعيلين زلوا ذعاق أنا ييو رجعي عذر كتاي نبدو عنقويو وروعي ذن جيد دانون دريس كاعمين بليلغو عنتوك على فتاي قريعي ذا ذايسو ريارهن وعلن كروغا يوعي دنقاذن ايا وان ادلو ديقو لا راقسو عجاب امي اللي يشيان وقبا ايه هداد ولي عقدة ديقبتو وردقو ايوهو حرق ما يشو قد ديري والاوغا دقون بانسو اوغين halkii lagu heshiiye adiga iyo hooyada halkina calaada oo iska ooya oo orodo meesha kaga baxa nacla laga raxanta ku dhisheeyay intaas inta u deynaya waxaan leeyahay asad iyo maad aad baan idin salaamay oo dee way iga gaban gaban waxaan leeyahay war waxaan deer reer miyiga aniga idan waal todare war waan buufinay maay war waxaan doqon doonaa in la heshiiyo waradan ila garax iskii baan ima keshin imaad waalintii wixii baa waa dadkii Soomaali way soo dhuranayaa walaal bilaa tala sas aan ku riyay wixii baa waa inaad isku subag iyo isku leef iyo dadkii baa soo kuna isla jaan qaaday maam war waxani waa waxan jirin eedaday Fadumo Hangol in magaciiba laga bedelay baa waxaan naxaska ay ugeyn oo loo bixiyay Fadumo Haboon la fiya la yaabay oo dharkii xiratay imka oo xirgoonayso oo waalidii waxay iska deesay oo ushii xumeed iyo gambadii si fiican u xiratay dhac dhac oo toosan taabano eddo bal war nasaasi taayinta waagii hore nasaasi am gamadu ka u kala qalacneedo u dhalaysatayo kala walaahi billahi tala baatiga waa turtan ku yiri kala arag arir dha marka walaahi xuquuqda iniga daayada dadkii bay heshiiyey chow inta san u deynaya hadalka marwan iska alle ayaan ku buuga heeyo azaa ah kan soo gaan gaari wariyaha waas uu kanaas walaahi yaysan idin sheegin waxay doonan dan leeyda iyo rifo dan leeyda iyo rifo rag iyo rakal kal been idin ma sheegan rag iyo rakal laakiin yaan dan leey tabar dilifa iyo rifo waxay jir rifo waa sida kiyada Marwan Abdi Kahe ya waxa si yaysan waxay doonan in sheegin qaybna idin rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimo leh idin rajaynaya wa salaamu alaykum ورحمة الله وبركاته وعليكم